مشرح مدحويني حسبي وضني دكتور عبد الرحمن الرهي قدومي حسبي وضني حرسي علي حاج حسن او سعودي وعي قلنت الديوان قلنت كاردك عطب عياشة سومالي لان او كسعود قبل كسناي هيا مات لقصود ويهي مغالدة عرقابي حرنت قبل كسناي تاقر عياشة حسبي معارضك وضني يا مسؤولين تحسبي وضني يهير قبل يهير ديقمو ايا وفتي مشرح الرهي وحي قصود ويهين دولات كالبادة عرقابو قدومي حسبي وضني حرسي علي حاج حسن يا مشرح مدحويني حسبي وضني دكتور عبد الرحمن الرهي ayaa ugu dabeytii waxay u mahadnaqeen taageerayaasha wadani ee soo dhaweeyay iyagoo ugu baaqay dadweynaha magaalada Cirigaabo iyo guud ahaan gobolka Saraag inay isdiiwaan geliyaan si ay maalinta doorashada ay codkooda ugu dhiibtaan kaarka codbixiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo gudoomiyaha xisbiga Xasse Cali Haaj Xasan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi kursiga odaygii hore waa ku garan weynay waa ku dooranay anigoo ku hadlaya afka reer Saraag afka reer Soomaaliland odaygii hore waqtigiisa waa dhamaaday kursigana waa ku garan weynay waa ku saaray halkan waxaan ku soo dhaweeyaynaa anagoo reer Saraag anagoo reer Soomaaliland musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciqaal iyo saaxiibkaygii qaaliga ahaa Xirsi Cali Haaji Xasan waxaan leenahay soo dhawaada waa gobolkiinnii waa idin sugaynay waxaanu ku leenahay soo dhawaada qalbi furan niyad furan gobolkii Saraag oo ku dhan labeentiisii maanta halka kugu soo dhaweynaysa waftiga heer qaran ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Maxamed Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Haaji Xasan waftiga la socda heer qaran hadday yihiin xildhibaano iyo hadday yihiin cid kale ba waa soo dhaweynayna waxaanu ku soo leenahay ku soo dhawaa xog anigu maanta kooyaa maanta mar haddan maanta kooyana waxaa muuqata in galbeedka Saraag uu idinla jooga galbeedka Saraag uu idinla jooga sharaxa xusbiga wadani iyo ku xigeenkiisa oo maanta arka sida ay Saraag ay u midaysan tahay iyo sida ay xalay ilaa xalay ay guure u ahayd oo meesha u taagan tahay dadweynaha sharafta leh ee mudanayaasha iyo burwooyinka wale aantaanu salaamaynaa waxaan salaamaynaa waftida sharafta leh ee uu hogaaminayo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Ciro waxaan soo dhaweynaynaa xisbiga madaxda xisbiga wadani musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali waxaan leenahay soo dhawaada Ciro madaxweynaha iyo Xirso musharax madaxweynaha intaasaanu rajaynaynaa idinkana waxaanu idinka codsanaynaa halkaa markaa gaadaan istidcaalkiina ugu horreeya ee madaxtooyadu ay ku timaado meel ugu baxdo gobolka Saraag naga ballan qaada waxaa inoo ka wanaagsan inaynu kaarka qaadano inaynu farteenna ku hiilino inaynu tii shalay laynu ku yidhi waa eedeen haddaynu maanta kuwii ku noqonno farahayna ka jarayaane aynu ku hubsanno meesha taxda waxaan leeyahay ku soo dhawaada Ceergaabo mida waxaan ku soo leeyahay ku soo dhawaada Ceergaabo oo ah wadani maanta waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolka Saraag ku soo dhawaada magaalada madaxda gobolka Saraag ee degmada Ceergaabo qalbi furan iyo runtii Saraag oo badi diiwaan gashan badideeda taasbiga wadani kaarka ka maqan lixa jeeladeedii buulay miya aragtaan xisbiga kulmiyaha doonayo inala isdiiwaangeliya keliya waxaa isdiiwaangelintu tahay annaguna aanu mar walba isku soo noqonaynaa heer gobol heer degmo iyo heer qaranba kaarka inaad isdiiwaangeliso maxay ahaytay runtii haddii aan anigu in yar ka sheego maaragtay madaxda uga warraba diiwaangelinta run ahaantii diiwaangelintu aad bay si fiican bay u socotaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Haaji Xasan iyo waftiga ay hogaaminayaan hadday xildhibaano yihiin hadday xogeeyayaal yihiin waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolkii awoowayaasha inay ku soo dhawaada degmadiinnii Ceergaabo reer Ceergaabo asaanteed waxa weeyaan waa wadani dhammaan dadkiina soo dhaweeyey reer Ceergaabo mahadsan yihiin aad iyo aad bay mahadsan yihiin sida farxadda leh niyad samida leh kalgacalka iyo calal wanaagga leh ay noo soo dhaweeyeen aad bay mahadsan yihiin intii hadashayna qof walba hadlay si sharaf leh buu hadlay waxa insha allahu tacaala
دوننا كلية كلمة دروس عني ودوان جلنتا ولا يريو وكو حسان وهو كروم ولا نجاي مجالوي كوين بلبس عن الساعة ماله ده مجالوي كبحسان هذا لقي يلا نصور لعبة هذا إنك صار بعرف تكلم هذا دورنا كوميشن كه لكن واحد الكلادر دار ما ينال لس دوان جليو سيد غرباوي ترفيش كسي بي اي عرقابه واو اسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سمع ما شاء الله صاحب معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها